gudoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo xildhibaanada Spaceiga Jubilee oo goor dhow shir jira ay ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxay uga hadleen amaanka guud ee dalka, waxayna ugu baaqeen shacabka Kenyaanka inay ka shaqeeyaan amaanka. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. Gobolatooraha gobolka Nairobi Mike Sonko, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ay weheliyaan xildhibaanada Jubilee ee Nairobi looga soo duurtay baarlamaanka Kenya, waxay wadajir shir jaraa'id oo fiidkii caawa ku qabteen bartamaha Nairobi ay kaga hadleen ammaanka Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, iyagoo shacabka ka dalbaday in deganaanshaha iyo ammaanka ay gacan ka siiyaan ciidamada nabadgelyada ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta waxay sidoo kale kulan gaara la qaateen taliyaha ciidamada booliiska ee Kenya Joseph Boynet oo ay ka wada hadleen xoojinta ammaanka dalka. Mike Sonko oo hadalka ku horreeyey ayaa shacabka ugu yeeray in tartanka madaxda ay ka muhiimsan tahay ammaanka iyo jiritaanka dalka Kenya. Lakini sisi kama serikali tutaendelea kuchunga maisha ya Wakenya wote, Jubilee, NASA, wafanyi biashara, Jubilee, NASA. Xildhibaanka degmada Kamakuji Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanada shirka ka hadlay ayaa dadka degmadiisa ugu yeeray inay si caadi u wataan howlahooda dibna u furaan goobaha ganacsi, isagoo guud ahaan dadka Kenyaanka ugu yeeray in nabadgelyadu ay tahay gundhiga jiritaankooda. Senatarka Sakaja, gabnarka Sonko, gabnar ku-xigeenka, iyo xildhibaanada Nairobi oo dhan ee Jubilee oon anigu guddoomiyaha u ahay, waxaan maanta u nimid in aan nabadda ka hadalno. Doorashadii way dhammaatay, dadkii wax dooran lahaa way doorteen, dadkii diiday way diideen. Waxaan leenahay markaasi nabadda, xasiloonaanta iyo midnimada dadku waa inaan ilaalinaa. Ninkii dood ka qaba ama se dhaliilsan doorashadu si sharci ahaan ayuu u tegi karaa maxaakamad ama se sharciga ayuu u tegi karaa, laakiin se ma fiicna in dagaal iyo kharbuudaad iyo iska hor imaasho in shicibka dalka Kenya la geliyo. Marka annagu waxaan leenahay midnimadeenna iyo wanaageenna iyo horumarka waddanka aan ka shaqeyno, dadka Kenyaanka meel kasta ay joogaan iyo Nairobina, waxaan kula talinaynaa inay nabadda ilaaliyaan, inay rabshadaha iska daayaan, ninkii sharciga jabiyana in sharciga lala tiigsado oo la ciqaabo ayaan annagu ku talinay. Laakiinse waxaan jecelnahay oon leenahay, markuu waddan burburo oo dagaal ka dhaco, dagaalku ma yaqaano qabiil, dagaalku diin ma yaqaano, dagaalka gobol ma yaqaano, nin kastaba iyo waddankao dhan bay saamaynaysaa. Marka waxaan walaaladeenna magaalada Nairobi ku nool ka codsanaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay deriskooda ay dar yeelaan, si walaaltinimo iyo midnimada aan u wada noolaano ayaan anagu ugu baaqaynaa dadkana taageersan dhammaantoodba iyo kuwa naga soo horjeedaba oo mucaaradka ah.